dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku amartay safiirka dalka Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa Kenya. Sidoo kale waxay dib ugu yeeratay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya asna inuu dib ugu soo laabto dalkan Soomaaliya. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay fargelin ku hayso arrimaheeda. Arrintan waxaan wax ku weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ka dhiibteen aragtiyadooda. Amase way joogtaan, naguma xadgudubto, cadaawaa loo diray, cadaaway ka shaqaysataa, maayna si gaara uma taargaysata siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya ka dhex bixi laayahay xuduudayadii uu soo faragashanayaa, ha laga saaro, madaxweynuhu waa saxan yahay, ha laga saaro, maxay hayday safiirka Kenya u fadhiya. Si aad u qaldan baan u arkaa inay xoogaa yaraha ay qalad nagu tahay, Soomaali ahaan nagu qaldan tahay. Kenya waxaa yaalla ganacsigeennii Soomaalidii ayaa joogta, waxaana qabaa Itoobiyaba inay nagu wanaagsan tahay. Sababta nagu wanaagsan tahay, ganacsigeenna yaalla, waa dowlad yar, dagaal hore nagama dhaxayn, waa wax yaroo iskhilaaf waa hadda naga dhexeeya. Baddana waa ka qaadan karnaayo, haweenkeenna ka qaadi kara badda, iyadoo rag loo tegin. Saaka gurigaygii farxad baan uga soo toosay idaacadda kulkan ka dhagaystay. Xiriirkii Kenya waa go'ay, safaaradihiina waa la kala qaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey waan ugu kacsanaaya, maanta waan taageeray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wey. Mar labaadna asagaan dooranaynaa, Kenyana sidaasaanu ku kala tagnay. Qaadkeeda iyo qaxarkeeda iyo qurunkeeda ha nagala tagto. Waxay noqotay daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya oo lagu burburinayo qaranka Soomaaliya. Kow, mucaaradkii lacagta laga soo siinayay, laga soo tashkiilinaya lanaa qarankiina iyo dhulkiina nagay, waa saylada lagu iibiya dalka iyaga. Imaaraadka koleti iyo Kenya kolna wayd wada showray. Kuwa eebba kaleeday oo kurtumo Soomaaliya helikobtaan ay ka kaxaysteen, Nairobi lagu kooday, kiish lacagaa loo qaybso, kumaan kun baa lagu siiyey. Kelmad bay ka saxiixeen. Kelmaddaasi waa maxay? Farmaajo qarankii wuu kubciyo, korba u qaaday, hawsha waa inaad kala tuurtaan. Kismaayo iyo awdal kaalmaha u dhexeeyana aniga idinka kiraysan, tunturaad baan idin siinay, ka siinaa iska qaata. Soomaalina haysu keenina diinba kaynta ha ku qooqo. Kelmaddaa way saxiixeen. Markii kaa la ogaadana, Farmaajo waa istaago, korun buu istaagay, kariimkiisa abuurtiya rabbi buu kaadsaday. Kiiski uu quraaba kufeer maa la dhahaa, kurtumadii Soomaalina kurkii buu ka jaray, kufaartii kaadka ayagoo dhan karbaash Kenyana ha nadayso. Waxaan ka xunnahay in la ceyriyo safiirka dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha dariska ah ee ka joogaan ciidamada shisheeye dalka. Gabdhihii waxaa ahaa ka ololeeyay inay soo galaan dowladaha kuwa sokeeya iyo kuwa shisheeye dalka inay soo galaan. Gabdhihii ka soo shaqeeyay dowladda Cabdulaashi waa ka mid ahaa. Waana ka xumahay falka lagula kacayo dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladda Burundi, waxay la meel joogtaa dowladda Jabuuti, waxay la meel joogtaa dowladda Itoobiya, kuwa Uganda. Weligoodna waa joogayaan Jubbaland, waana joogi doonaan, mana kraali kabanayn in la ceyriyo safiirka Kenya. Magacay waa Maxamed Cumar Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ka raacdayso safiirka u jooga dalka Kenya. Safiirkeenina ay u yeerato runtii waa wax lagu farxo, waa qayb ka mid a dowladnimada, waa mas-uuliyad. Anigu aan u arka inay tahay mas-uuliyad waqtigeedi timi, waajib saaran weeye qof kasta oo mas-uul ahoo dalkan u dhashay in uu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dalkan. Waxaa ceeb ah in dalka gudihiisa arrimihiisa gudaha ay dowlado kale farageliyaan. Run ahaantii dee Soomaalida waxaa loo bartay in dowladuhu dhaqala ka maamulaan oo marba kuwa dariska inala ay ha u gacmo bateen, laakiin inay muddi dhexdeena taalla ay noqoto in dowladeena farageliyaan. Kenya oguhana ma aha dowlado badan oo Afrikaan oo daris inala ahba faragelin arrimaheena gudaha ka shaqeeya. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay horta inay dalka Kenya, safiirka Kenya laga eeriyo dalka. Dalka dhibka ku hayso waa ujeeda, qallaasaa nagu haysan waa ujeeda, inaa nagu haysato marna baddeena, marna qaad oo sharci darro waddanka soo geliida. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaa laga eeriyo horta safiirka Kenya oo keena inaan ka soo ceshano. Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ku dhawaad labadii sanay u dambaysayna xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma uusan wanaagsanayn. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.